عمر عبد الله بدي وزير كعافيمات كالسوماليلان أهنا حبين كاترسان قد جهر قرن كورتاك يدير قرو وعابغا كورونا فيروس السوماليلان أيا وحاو كودواتي إني دياريين قرش قرن أو لوقون دي العقدان شنية مليون كونا بحيس عافيمات كالسوماليلان سيدي لغولة دقالم لها عابغا نيفا بارك كورونا فيروس وزير كأيا هذا الكاسي كيري مدلعي كوكولمن guddiga heer qaran ee diyaar garowga iyo kordhka caabuqa coronavirus iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliland jira inda looga warramayo maayo xanuunkaasi saameynta dhaqaale saameynta bulsho iyo caafimaad iyo xataa saameynta uu ku yeelanayo muxuu aha nolosha dadka ee muddo soo socota iyo sida uu bedeli doono adduunka ama ganacsi ha noqoto ama isku socodka dadka ha noqoto ama ha noqoto siyaasada lafteedii taa cid looga sheekeyn maayo aad baad ugu dhalsatiin waxaad ogtihiin sidii ugu bilaabay xanuunkani qaran ahaan aad baan uga hawlgalay ama hal magacaabo gudiyo qaran ama wasaaradda caafimaadku ka hawlgasho sidii muxuu xanuunka wacyigelintiisa iyo cidii looga shakiyo baaritaankeeda ama dadka waddanka soo gelaya in lala socdo xaaladooda caafimaadka maalintuu bilaabmay ilaa maanta idigoo dareensan haddana culayska dhaqaale iyo culayska caafimaad ee ku keenay haddana waxay noqonaysaa uun in waxa weeye la isku tashado oo kolba wuxuu weel la arinsado la fariisto marka anagu si aanu arinta wixii arrimaha kharash loo baahnaa iyo agab iyo farsamo loo qiimeyn lahaa guddi ahaan waxaanu sameynay qorshe qaran oo dhammaystiran oo qaybo kala duwan leh caafimaadka waxaanu sameynay qorshe ilaa lacag $12 million ku baxay wixii caafimaad la xidhiidha uun dhinaca kalena waxaa la sameeyey qorshayaal kale oo dee waad ogtiina sida wasiirka maaliyaddu ka hadlayay miisaaniyadda hoos boo dhacaysa ka baa loo baahnaan ee miisaaniyadda dhaqaalihii qofka muwaadinkaa saameyn buu ku yeeshay oo marka layskaba daayo gudaheennii dadkii xataa dibadda wax ka soo dirayay dee waad ogtihiin xaaladood halkay marayso maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv hargeysa